aslaamu calaykum kusoo dhawaada janalka idaacadda buuluxubay magacayguna waa xasan cismaan barnaamijkan waxaynu ku falanqayn doonaa sidee maraykanka ugu falcelin doonaa ama ugu jawaabi doonaa dilkii loo geystay saddex kamid a ciidamadiisii oo ku sugnaa wadanka jordan sidaasi oo kale afartan kamid a ciidankiisii halkaasi wa ay ku dhaawacmayn waxaan la soconaa maalintii axadda ahayd diyaaradaha dronska kuwa isqarxiya ayaa weerar waxay ku qaaday xarun military uo maraykanka uu ku leeyahay wadanka jordan waxaana halkaasi ku geeriyooday saddex ka mida ciidamada mareykanka halka afartan ka mid ana ay ku dhaawacmeyn warbixin soo baxday maalintii shalay ahayd ayaa waxaay sheegaysay diyaaraddaasi dronska intaaysan isqarxin waxay markaasi ay ku naabnayd ama ay ka dambeysay ama ay markaasi aada ugu dhoweyd ayaa la leeyahay diyaarad kale oo maraykanka ah kuwa droniska ee aan duuliyaha lahayn oo xarunta kusoo degtay markii xarunta ay ku degtay ayay diyaaradani daqiiqad yar ka dambeysa kadibna ay isku qarxisay xaruntii milatariga maraykanka u ku lahaa wadanka jordan marka hadda warbaahinta caalamkaoo dhan waxay falanqeynayaan maraykanka sidee ayuu falkaasi ugu jawaabi doonaa maadaama saddex kamida ciidamadiisii looga dilay bariga dhexe welibana oyni ay dileen uu maraykanka uu kaga shakisan yahay iiraan iyo xulufadeeda marka waxaa la leeyahay iiraan marakanka w haystaa ad odob ama sd doorao ah dxdas doorasho oo kale ah in marakanka weerar toos ku qaado wadanka iran ama marakn weerar ku qaado xulfada wadankaas iran ay kuleeyihiin bariga dhexe ama iran in cunuqabatayntii saarnayd mid laba jibaran sii saaro ddasursadood ay mar a markaan ku hormarno fursada koowaad marakank u haysto oo ah in bad iyo beri uu ka weeraro wadanka iran xisbiga jamhuuriga ayaa hadda waxa ya ya dhg ya aya -si e ay yani culays badan ay saarayaan maamulka biden inay jawaab deg dega ay ka bixiyaan oo ay markaasi bad iyo beriba ay ka weeraraan wadanka iran haddii ay taasi dhacdan waxay noqonaysaa markii ugu horeysay maraykanka uu bad iyo beriba uu ka weeraro wadankaasi iiran madaxweynihii hore ee maraykanka ee ninkii lagu magacaaba jiray ronald reagan ayaa sanadkii iran wa weerar u geystay xarumihii shidaalka ay soo saarasay laakiin hadii hadda bad iyo beri laga weeraro waxay noqon doontaa mid midii ugu horesa aan horey loo arag sidaas oo kale sanadkimadaxwenh marknk hore donald trump ayaa waxa cadaadis xoogan uu saarayay in iraan weerar adweerarna u kaga qaado bad iyo beri laakiin muddo kadib ayuu markaas donald trump baajiyey weerarkaasi laakiin sanadkii labada kun iy labaatankii mareykanka waxauu iran uu ka dilay jenaraal suleymaanulqaasimi oo ahaa nin markaasi sarkaal sare oo aada loogu qiimayo wadanka iiran dhanka kale maamulka jo biden waxay aada u baadigoobayaan fursad yar oo marmarsii ah oo ay weerar ay ugu qaadi karaan wadanka iiraan bad iyo beri waxay raadinayaan fursad yar oo ay weerar ugu qaadi karaan iyagoo ku marmarsiyoonaya iraan waxay si toosa usoo weerartay xarumihii maraykanka ama iiraan waxay si toosa ay u maagtay maraykanka iyo danihiisa sidaasi oo kale maamulka biden waxaa la sheegayaa in looga arko gudaha maraykanka inay yihiin maamul daciif ah maamul daciif ah oo xitaa iska dhicin waaya cadowgiisii koowaad ee markaasi iiraan ay ku tilmaameen laakiin waxaa cad in maamulka biden ama maraykanka guud ahaan aysan doonayn ina iiran si tosa u weeraran ran ina si toosa u weeraraan aysan marnaba doonan tarikhdooda marka dib loo fiiriyo maraknka weligiisba ka mameeri jiray in iraan ba u bad iyo beriba markaas weerar g aadofursada aad u haysto ojawaab uugu bixin karo waa inuu iran si toosa u weeraro laakintaas badankeedwaaalaleyaa ina dhici doonto ma matadhada waxay noqonaysaa taariikhda ebet in maraykanka bad iyo beriba uu ka weeraro wadankaasi iiran oo waxay geli doontaa taarikhda qodobka labaad ama doorashada labaad uo mareykanka haysto oo welibana mareykanka uu degdegayo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in maraykanka uu weerar uu ku qaado kooxaha taageerada ka hela wadanka iran ee luqada engilishka loo yaqaan axcess of rsistene ama udub dhaxaadka iska caabinta loo yaqaan waa kuwa markaasi ka dagaalama wadanka ciraaq suuriya lubnaan ilaa ay xoutiyiinta ymen marka maraykanka intii uu weerar u ku qaadi lahaa iiran si toos weerar uu qaadi lahaa bad iyo beri waxaa la leeyahay wuxuu doorbidayaa inuu weerar uku qaado ama sifiicanqrjuufto ama si fiican u qaniino yaniururada ka dagaalamaya gobolka ee taageerada buuxda ka hela wadanka iran maadaama maraykanka uu ka mameerayo inuu weerar uu ku qaado iiraan si toos weerar ugu qaado

in kuwaasi uu nagta uu ka garaaco ilaa iyo yeman uu garaaco waa fursadd labaad maraykanka uu haysto haddii maraykanka uu doorto qorshaha labaad oo ah inuu weerar uu ku qaado yacnii ururada gobolka ka jira ee iiraan taageerada ka helaya dadka badankooda waxay leeyihiin ujeeddada maraykanka uu ka leeyahay weeraradaas waxay tahay in maraykanka uu burburiyo wadamadan yacni dagaalada iyo dhibaatada horeyba yacni ula daalaadhacayay in dhibaato cusub uu ka geysto isagoo markaasi ku mamarsiyoonaya ama markaasi dagaalka noucaasi loo yaqaan roxywor oo u dhexeeya maraykanka iiran maraykanka iran waxaa la fahmi waaye sababta ay markaasi u kale u foonayaan ay isu diidan yihiin in dagaal si toosa uu dhexmaro halka si toosa dagaal gu dhex mari lahaa dagaalka nuuca loo yaqaano roxyworku ugu dhexmaro wadamada gobolka gaar ahaan meelaha laga cabsi qabo inuu hadda dagaal aada ugu culus uo ku dhex maro waa ciraaq sidaasi oo kale suuriya ilaa yemen intuba waa wadamo markaasi dagaalada aad yacni u dhibaateeyey dadkooda rafaad haysto maraykankana qorshihiisa uu yahay inuu waddamadaasi dagaalka iyo rafaadka iyo dhaqaale xumada hore u haystay inuu sii burburyo weliba dadka badankood waxay qabaan inay saameyn ay ku yeelan karto geeska africa o soomaaliya a ku jirto haddii maraykanka uu weerar uu ku qaado wadanka yemen fursadda saddexaad uu maraykanku uu haysto ayaa waxaa lagu sheegay in cunuqabateyn uu mar kale uu ku soo rogo wadanka iiraan waxaan la soconaa maraykanka inuu horey cunuqabateyn u saaray wadanka iiraan oo weliba qeybo badan cunuqabateyntaasi ay weli ay saaran tahay ujeeddada cunuqabateyntaasi loo saarana waxay ahayd إن يعني إيران أي رئيسه برنامج كده نقول يركب سيدا كلا أي رئيسه فرصة مين تدا واحد لو يقان جنت عليها بلاستي كده يولي بنا إن أي رئيسه سامين تا أما إسكوفيدين إيران أي كود أو بري حدا أي عرقلات وأنا صبه وجبت ناء عنقبتين الله صار لكن هذا وحل سود إيه إن عنقبتين تهري أصارن مت كدرن ير. ودن كإيران mara hadawaaa lasweydiin maxay tahay cunaqabatenta cusub markn uu sii saari karo wadana r cunabatnt u saari karowaaaley waa in marka ad aad loo yareeyo ibinta tamartaee iran a ka biso tamarta wadamada dunida gaa a wadnka akit iwadmada kaledarsidaso kala shirkadaha xiriirka dhowla leh kuwa bangiya ikuwa daala lwran oo ay marka disanyihiin ama laga leeyaha wadanka shiinaha iyo wadamada carabta in iyaga laf ahaantooda cunuqabatayn lasoo saaro waa shirkadaha laga leeyahay shiinaha iyo wadamada carabta iyo wadamada kale adduunka ee xiriirka dhowlo leh ee shidaalka ka iibsada waddanka iiraan in iyagana cunuqabatayn lasoo saaro oo iiraan meel cidla ay ugu tagaan sidaasna iiraan wax dhaqaalo badan aysan u soo gelin oo dadkeedii yacni markaasi ay ku kacaan waddanka iiraan waa sababta ugu badan maraykanka hadda uu u doonayo in cunuqabatayntii horey u saarnayd uu ku dhujiyo maadaama maraykanka iyo iraan ay aada isugu soo dhawaanayeen sanadihii dambe hadda waxaa sii kala fogeeyey todobadii octoobar markii xamaas ay weerarka ku qaade xamaas todobadii octoobar inta aysan qaadin aadaay isugu soo dhawaanayeen waxaad la socotaa iraan inay sii daysay afar ka mid ah ilaashan ka mid a basaasiinta maraykanka oo maraykankana isagana lacag markaasi nibd uu ka xanibay wadanka iraan uu usii daayey sidaasi oo kale todobadii oktoobar intuusan weerarka u dhicin waxaa aada isugu soo dhawaanayay sacuudiga iyo isral waxaa aada isugu soo dhawaanayay turkiga iyo israeil arintii oo dhan waxaa fashilisay ururka xamas marka maraykanka bilowgii markuu dagaalku u bilowday wadamadii uu doonayay inuu weerarka uku qaado ayay ka mid ahayd iiran laakiin maraykanka waa uu ka gaabsaday arrintaasi oo waa uu ka mameeray hadda laakiin maalintii axadda ahayd diyaarada lagu farsameeye wadanka iraan ayaa duqeyn ka geysatay wadanka jordan oo weliba ku disha halkaasi saddex kamid ah ciidamada mareykanka su-aasha isweydiintale waxay tahay marka maraykanka maka jawaabi karaa ma u jawaabi doonaa wadanka iraan run ahaantii dadka badankood waxay leeyihiin lagama yaabo in maraykanka si toos u weeraro wadanka iiran وانا وحنا ندعينا هدي اي داعنا ووح اللي ياب لها يا وانا وح تاريغ دا قريدونا ان مريكنكا او سيتوس او ويرورو اي محالي راه دا ودنك ايران لكن وح السورة قالة انو عنا قبطين سارو ان سيداسي او كلا مركاس او ان انو ويرورو سيداس او كلا سوريا الا اي لبنان انو, إنو ويرورو كاكيستو اما لبنان او وكيل أو اسرائيل او يرهدو لبنان أديك قل او هالكاس دوقي انيقانا انتان كلا ايان كاقبان ايام